السلام عليكم ورحمة الله. مقالكن مانتا وحان كيغا هادلي دونا وحاوي هاي framework. بدن كوحاد مغشي مركاسي framework يدا اي كميديهين Django, React, Vue.js, Angular, Kotlin يقار كلو مركاسي بدن. مرك محو يهي معنى framework. Framework وحو يهي مركاسي platform software لو استعمال مركاسي إن لغو ديسو قيبها كل دوان production ka programming ka سيو مركاسي او manage كريو hardware ka device ka او غف كاسي استعمال يو يسيو مركاسي او لشقيو او او دحقلو system ka اما software ka او كشقين يو device kaasi waxa laga yaabo waxaan sheegay imika inay noqoto wax aan la fahmi karin laakiin hadaan tusaale u soo qaato badanka waxaan wax ku fahanaa markaasi marka tusaalo markaasi la soo qaato tusaalahan hadaa doonisid imika inaad guri dhistid waxaad soo iibsataa markaasi jaajuurad diyaarsan oo qof hore u soo sameeyay oo la soo dhameystiray kadib adigu markaasi intaad isku geegaysid aad ka dhistaa markaa guri sidoo kale waxaad soo iibsataa daaqadaha ama dariishadaha oo dhameystiran oo markaasi qof hore u soo sameeyay ma noqonaysa markaa inaad adigu tiraadid maadaama guriga dhisayo haddaad tiraadid wax walba aniga samaynaya oo gacantida ku samaynaya waxay noqonaysaa markaa inay kugu qaadato waqti aad u fara badan kharash badanna kaa baxo haddaad tiraadid markaas jaajuurkii ama albaabadii ama daaqadihii iyagoo diyaarsan ma soo iibsanayo anigaa samaynaya dabcan waxay noqonaysaa markaa shaqo tiro badan oo waqti badan ku baxo energy badan ku baxo kharash badan ku baxo yacni waa dareemi karaysaan hawshaas intay leekaanayso marka framework wax weeyaan waa booska markaas daaqadahaas ama dariishadahaas ama albaabadaas amaba markaasi jaajuuradaasi booskii ugu jirayaan guriga ay markaa ugu jirayaan shaqadaad qabanaysid haddii ay noqoto markaasi web development ama haddii noqoto app development ama wax kale haddii noqotoba oo waxay kuu saamaxaysaa markaa framework wuxuu kuu saamaxayaa shaqo ay tiro badani kaaga bixi lahayd ama code badan halkii ay ka noqon lahayd inaad qortid in markaasi ay ku saacidaan oo adigu aad ku mashquushid markaa waxyaabaha muhiimka ah inaad samaysid halkii aad kaga mashquuli lahayd markaa inaad code waqti badan kaaga baxayo hadda waxa uu qofkii jaanis u helayaa markaas inuu ku mashquulo functionality kale markaasi appka uu samaynayo amaba shaqada kale uu samaynayo marka haddaan soo duuduubo framework waxa loo isticmaalaa markaasi yacni waa building blocks oo waxa loo isticmaalaa inay kuu saacidaan oo soo koobaan waqtiga aad ku bixinaysid dhisitaanka shayga aad doonaysid markaas inaad dhistid ama aad programaysid waxaa rajaynayaa intaas inay clear tahay intaasaan kusoo gabagabaynayaa muuqaalkan tan iyo intaan muuqaalka dambe ku kulmi doono nabaday.